Maraykanka ayaa beeniyay in dad shacab ah lagu dilay duqeyn ay ka fuliyeen Soomaaliya. Warbixintan waxaa eegaya wariyeena Mahad Maxamed Cabdulle. War saxaafad u soo saaray taliska Maraykanka ee Africom ayaa lagu beeniyay in qof rayid ah lagu dilay duqeyn diyaaradaha Maraykanka ay bishan Abriil ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa war saxaafadeedka u soo saaray ku sheegay in Al-Shabaab ay baahiyeen in duqeyn diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen qof shacab ah. Sidoo kale Maraykanka ayaa qoraalka uu soo saaray ku beeniyay warka ka soo baxa Al-Shabaab oo ahaa in Maraykanka uu ruux shacab ahaa duqeyn ku dilay, waxaana uu sheegay Maraykanka in duqeyn diyaaradiisa 10-kii bisha Abriil ay ka fuliyeen Jamaame ay ku dileen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu xusay war saxaafadeed ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africom. Taliska Africom ee Maraykanka ayaa warka ka soo baxay ku xusay in ruux ay ku dileen duqeyntii ka dhacday Jamaame uu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana uu horay u geystay dilka 6 ruux oo shacab ah. Maraykanka ayaa inta badan lagu eedeeyaa in uu qariyo qasaaraha duqeymaha uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya ka soo gaaray dadka rayidka ah, iyadoo dhowaan hay'adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ay Maraykanka u jeedisay eedeymo la xiriira arrintaasi. Waxaana markii ugu horeysay Maraykanka sanadkii la soo dhaafay uu qirtay in duqeyn diyaaradiisa ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose uu ku dilay hooyo iyo ilmaheeda. Maamulka Puntland ayaa ka digay gaadiidleyda ayaa u digay gaadiidleyda ka howlgala deegaanada maamulkaasi dadka ku howlan dhoofinta macdanta. Wariyaha Shabeelle uga soo warrama gaalkacye Cali Xasan Marqadle ayaa inoo soo diray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deeneya ayaa soo saaray amar lagu mamnuucayo dhoofinta birta, maarta iyo macdanta ee laga dhoofiyo deegaanada Puntland. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland kuna socota qaybaha kala duwan ee xukuumadda Puntland iyo taliska booliska ayaa lagu sheegay in gabi ahaanba la mamnuucay dhoofinta macdanta deegaanada Puntland iyadoo tilaabo sharciya laga qaaday ciddii lagu helo. Taliyaha ciidanka booliska maamulka Puntland Muxiyiddin Gacame ayaa warbaahinta u akhriyay waxa uuna sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo amarkaasi ku xadgudubtaa. Warqad dixraataa oo madaxweynuhu soo saaray oo wasaarada badan iyo taliska booliska ku socda oo ah joojinta birta maanta iyo macdanta. Maanta laga bilaabo waxaa mamnuuca in la joojiyey dhoofinta birta maarta iyo macdanta. Sidaa darteed waxaa la farayaa dhammaan taliyaasha qaybaha inay joojiyaan meelaha lagu ururiyo baabuurta raran oo wada inay qabtaan, meelaha lagu ururiya iyo garaashyada ururiya iyo dadka ururiyana ay soo qabtaan. Waa sharci darro, waa nin wax sharci darro ururiyey. Ciidanka amniga gobolka Hiiraan ayaa howlgalo ka wada beled ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo dad lagu soo qaqabtay waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada beledweyne ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli saacadihii lasoo dhaafay rakubaysan ay bartamaha beledweyne ku toogteen askari ka tirsanaa militariga Soomaaliya ila lagu kalsoon yahay. Waxay Shabeelle u xaqiijiyeen in raggii dilka geystay ay iskaga baxsadeen goobta uu falka dilka ah ka dhacay, waxaana la sheegay in halkaasi ay gaareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle oo baaritaano kooban ka sameeyey. Walow la xaqiijiyey in mar dambe ciidanku ay sii daayeen dhalinyaro howlgalkaasi lagu soo qabqabtay, ma jirto weli cid sheegatay dilka askarigaasi. Kulamaha dib u heshiisiin ah ayaa ka socda deegaano ka tirsan Galmudugga. Mar kale waxay noo warramayaa warkan ina soo gaarsiiyey wariye Cali Xasan Barqadle Cali Gaab. Xilli deegaanka balanbale ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ay muddo badan ka jireen colaad beeleedyo iyo dhibaatooyin dadka deegaanka u dhexeeya, ayaa haddana waxaa soconaya dadaallo xoogan oo loogu jiro sidii dib u heshiisiin loo sameyn lahaa, la iskuguna keeni lahaa dadka deegaanka si loo dhameeyo madmadowga u dhexeeya dadka walaalaha ee ku wada dhaqan deegaanada ka tirsan balanballe oo isagu hoos yimaada degmada Xabuud waaqi waqooyiga gobolka Galgaduud. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo gaaray deegaanka balanballe ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo gooni gooni oo la qaadanayo odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta deegaanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada.
odayaasha dhaqanka balan balle ayuu kala hadlay sidii loo gargargelin lahaa nabadgelyada deegaanka iyo dib u heshiisiinta asagoo ballan qaaday in galmudug door muhiim ah ka qayb qaadanayso sidii dadka loo nabdeyn lahaa dib u heshiisiinta loogu dhigi lahaa dadka walaalaha ee ku wada nool deegaanada hoostaga balan balle madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug cali daahir ciid ayaa sheegay in dadaalada nabdeed ee dib u heshiisiinta ee madaxda dowlad goboleedka galmudug ayihiin kuwa la dardargelinayo islamarkaasna deegaanada dhaca waqooyiga gobolka galgaduud ay galmudug muhiimad gaara siinayso maadaama deegaanadaasi ay muddo badan ka jireen colaad beeleedyo dadka deegaanka saameyn ku yeeshay saraakiisha ciidamada ayaa kulamadaasi ka qaybgalayay sidoo kaletana waxaa la iskaga xugareystay xaaladihii ugu dambeeyey ee ammaanka deegaanka balanbale iyo tuulooyinka hoosaga islamarkaasna mas-uuliyiintu ay ka wada hadleen sida loo xoojin lahaa laiskagana kaasho lahaa nabadgelyada deegaanka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug ayaa maalmihii dabeeta socdaal ku marayay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka galgaduud saraakiisha dowladda bangaladesh ayaa sheegay in ciidamada badda dalkaasi ay heleen midadka 24 qof oo kamid ahaa 400 muhaajiriin ah oo kamid ah wadamada wadankaasi Burma dadkan qaxootiga riingaha ayaa kasoo cararay dalkoodii hooye ee Burma halkaasi oo xasuuq lagu geystay waxayna u cararayeen dalalka hadaliska sida bangaladesh iyo maleysiya doonta ay dadka ku dhinteen waxaa la sheegay inay la socdeen 400 oo qof kuwaasi oo isku dayay inay si sharci darro ah ku galaan waddanka maleysiya balse ay ku guuldareysteen iyadoo muddo toddobaadyo ah badda dul sabeynayay qaramada midoobay ayaa sheegtay inay sii kordhiyaan qaxootiga naftooda halista gelinaya inay gaaraan wadamada bangaladesh iyo maleysiya kuwaasi oo doonaya inay helaan nolol ka duwan midda ay dalkoodii uga soo carareen ugu dambeyntiina guud ahaan tirada dadka uu soo ritay xanuunka covid-19 ayaa waxay kor u dhaaftay 2 milyan oo qof sida laga soo xigtay tirakood ka jaamacadda hopkins tiradan ayaa 2 toddobaad gudahood ku labalaabantay iyadoo markii hore ay ahayd 1 milyan kiis maraykanka ayaa waxay isaga la diiwaangeliyey 600,000 oo kiis waxaana soo raacay spain iyo talyaaniga dunida guud ahaan dadka u dhintay fayraska corona waxay kor u dhaafteen 482,000 oo qof maraykankuna ilaa 24,000 oo qof ayaa u geeriyootay halka talyaaniga dhimashada ay ka badan tahay 20,000 oo qof madaxweyne trump oo jeedinayay khudbadiisa maalinlaha ah ee corona virus ayaa sheegay in maraykanka uu fayraska kor u dhaafay halkii ugu sarreysay waxa uu sidoo kale sheegay in gobollada maraykanka ay xoogga saari doonaan sidii dib loogu furan lahaa dhaqaalaha uun ku dhawaaqi doono qorshihiisa qamiista xilliga maraykanka xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa dowladda ugu baaqay in wadahadal lala galo xarakada al-shabaab warbixintan waxaa diyaariyey wariye cali cumar cabdalla xildhibaan sakiriye maxamuud xaaji oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka oo wareysi gaara siiyey shabeelle ayaa madaxda dowladda federaalka ee soomaaliya ugu baaqay in miiska wadahadalka ay la fariistaan xarakada al-shabaab xildhibaanka ayaa tilmaamay in ilaa iyo hadda dowladihii soo maray dalka aysan isku dayin in wadahadal ay la sameeyaan shabaab taasoo uu sheegay inay sii kordhisay dagaalkana waxba ka soonaa sacadan ee u dhexeeya shabaab iyo dowladda tii uu raaciyey in beddelkii 2 wiil oo soomaaliya la isku dili lahaa la door bida wadahadal waxaan ka mid ahay dadka aada u qaba in wadahadal lala furo inta ka horeysa doorashada shabaabka lala furo sida afghanistanba dowladda maraykanka iyo qalabaan ay ula fureen wilasha soomaalida in lala furo waayo iyagana dano ma aha in la laayo oo iyaguna inay umada soomaaliyeed laayaan oo qarxiyaan oo muxuu ahaa dhiig dad soomaaliyeed daadiyaan dano maaha qalada qolo midna dano maaha marka laysku daaliyay in wadahadal la furo ayaan qabaa oo mas-uuliyadeedana waxaa iskale dowladda hadda jirtaa iskale arrinta iyada inay raadiso waa caadi qaabka loo wajahaya caadi wey oo la wada hadlayaa si furan baa loo wada hadlayaa dagaalkaa lasoojiyaaday xabasootin baa lagu dhawaaqayaa kow wiligeenna aan iskaraacno isdullo kale askaan weynana maahan caqli bini aadan maa dhanka kale xildhibaan sakiriye oo sii hadlaya ayaa labada dhinac ee dowladda iyo shabaab ugu baaqay in la isku tanaasulo loona turo dadka rayidka ee muddadaas lagu dul dagaalamayo lagana wada taliyo sidii dalka loo nabadeyn lahaa dhanka tanaasulaad buu leeyahay siyaasadda macnaheedu waxa weeye siyaasa macnaha atafaawud watakaamul atafaawud waxa weeye atafaawud watanaasul dalkan waa dal qurax dadkiisuna waa dad qurax diintiisuna islaam weeye ma garanaysaa dadka garagacayaana intaasi wada yihiin
interpretation diineed ama fasiraad waa laga yaaba qofna dhinaca la aado oo ninka hadda masalan qaadileeda ah ama ahl dariiqada ah iyo ninka muxuu ahayto aan ahayn waxyaalo yaryara aysan isu afgaranayn baa jira garansa laakiin macnaheedu maaha inuu kana gaal yahay kana muslim yahay marka waa la wada hadli karaa in la wada hadlana waa lagu qasbaya maskaxda bani aadamka ilaahay wuxuu siiyey in mushkiladaha ku xaliyo haddii xallin waayo oo mushkiladu ku xallin waayo waxaa la yidhahdaa ilaahay wuxuu abuuray boqol awoodood midda ugu xun waxaa la yidhahdaa aan isku soo boodin sagaal iyo sagaashan kalena waa caqliga caqliga haddaan ta sagaal iyo sagaashan sanduuq ku xiro hal mido aan isku soo boodino shaarka iska jeexno isxaxxadan oo tore iskala daalaa shaqayna weydi aragnayna waxaadi dalkeena inuu khatar ku jiro kiiliyo saddex sana aanu ka war qaadanay xuruudi garansa aanu ka qaangaarsanay soomaa markii dowladdu baaba burburaysana nama soo gaari karin maantana iyadu waa dowlad weyn oo ahoo dadkeegii lacagkii iyadu la tagaya iyadoo guryo gashanaya iyadoo guryo kadhisanaya iyo dukaamo ka furanaya dalkiisa uu ka cararaya waxaasanna waxaa keenay aan isku soo boodno wey aan isku soo boodno war maaha. Hadalka xildhibaan sakariya ayaa ku soo aadaya xilli waddanka ay ku soo wajahan tahay doorasho lagu sheegay inay noqon doonto qof iyo cod taa u baahan in isbeddel lagu sameeyo xaaladda amni iyo siyaasada ee u dhexaysa dowladda iyo al-shabaab. Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan Yurub ayaa waxaa saameyn ku yeeshay cudurka coronavirus yeena Sakariye Axmed Muuse ayaa soo jeedinaya. Soomaalida ayaa noqotay kuwa ugu badan dadka qaxootiga ku ah Yurub ee uu saameeyey cudurka coronavirus. Sababaha arrinta ayaa lagu sheegay Soomaalida oo ay yar tahay fahanka luqadaha dalalka ay joogaan iyo iyagoon aan kala fogaan oo mar waliba isla nool. Nolosha ku dhisan isdhexgalka iyo xirfadaha luqadda oo ku adkaada ayaa ugu badan sababaha ay qaxootiga Soomaalida ee ku nool Yurub u yihiin kuwa ugu badan ee uu saameeyey cudurka coronavirus. Dadyowga kasoo tahriibay Soomaaliya iyo qaybo kale oo ka tirsan bariga dhexe ayaa ugu badan dadka ugu badan ee uu saameeyey cudurka coronavirus oo ku nool dalka Sweden, sida ay sheegtay waaxda caafimaadka ee dalkaasi. Hay'adda caafimaadka ee Sweden ayaa sheegtay in Soomaalida iyo Ciraaq ay yihiin dadka ugu badan ee waasiibay cudurka, waxayna sababaha keenay arrinta ku sheegtay iyagoo aad ugu badan duleedka magaalooyinka, meelo gaar ah ku badan oo ay soo raacdo qaabka ay u nool yihiin oo uu isdhexgalku ku badan yahay. Si la mid ah, magaalada Helsinki ee dalka Finland ayuu cudurkaasi ku soo badanayaa Soomaalida, iyadoo ilaa haatan la xaqiijiyay 200 oo qof in uu ku dhacay, iyadoo Helsinki oo keliya ay ku nool yihiin 1000 qof oo Soomaali ah. Duqa magaalada Helsinki ayaa sheegay in ay ugu wacan tahay Soomaalida oo aan aad u fahmi karin luqadda dalkaasi, ayna ku adag tahay in ay fahmaan fariimaha wacyigelinta ayna bilaabeen sidii arrintan wax looga bedeli lahaa. Xubin ka tirsan maamulka Helsinki oo la yidhaahdo Sultan Saciid Axmed ayaa sheegay in Soomaalida ay ka shaqeeyaan shaqooyin aan lacag fiican lahayn, ayna qabtaan shaqooyin ay ka mid yihiin wax iibinta, nadiifiyaal, wadayaal basaska iyo kalkaaliyanimo oo aanay guryahooda joogi karin sida shaqaalaha kale, taasna ay ugu wacan tahay in ay ugu bataan dadka uu saameynta ku yeeshay cudurka.